waxaan joognaa magaalada Burco waxa galabta lagu soo gabagabeeyay magaalada Burco een tartan quraan tartankaasi oo ay ka soo qayb galeen een degmooyin badan een tartanka waxa ku guuleystay wiilkan yar ee dhinacyiga taagan wiilkan wuxuu ku guuleystay gaarigan oo ah markii ugu horeysay ee gobolka Togdheer ama magaalada Burco la bixiyo een baldareenkiisa way diin doonaa abti soo dhaw